qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah kenya oo duulaan duqeymo ah ka fulisay koonfurta soomaaliya qarax ismiidaamin ah oo turki iyo soomaali ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka muqdisho madaxweyne farmaajo oo xayiraad ku soo rogay dhammaan musharaxiinta madaxweynaha shirka madasha aragti wadaagga ee garowga ka socday oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed culus oo laga soo saaray heeganna waxaa la geliyey ciidanka amniga kismaayo xilli shabaab ay ka baadigoobayaan xaafado ka tirsan magaaladaasi haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay 2 bisha Janaayo 2020 mar kale habeen wanaagsan warkii oo dhan aynu ka horeynay dowladda kenya ayaa la ogaaday in ay duqeyn dayuuradaheeda ka fuliyeen koonfurta dalka soomaaliya miigag la aaminsan yahay inay leedahay dowladda kenya gaar ahaan ciidanka difaaca kenya ayaa la aaminsan yahay in weeraro ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada badhaadhe ee gobolka jubbada hoose duqeymaha oo xilliyo kala duwan dhacay ayaa lala beegsaday deegaan 10 kiiloomitir u jira magaalada badhaadhe kaasi oo lagu magacaabo biciid holed halka gantaalada kale la sheegay inay ku dhaceen agagaarka ceelka magaalada kacabto iyo tuulada jilaa oo qiyaastii u jirta 30 kiiloomitir taasi oo dhacda dhinaca waqooyi inta la og yahay duqeymahaasi waxay galaabteen nolosha xoolo isugu jira dabjoog iyo duurjoog dadka deegaanka ayaa cabasho ka muujiyey duqeymahan aan loo meeldayn ee saameynta xooggan ku yeeshay dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in arrintan argagax gaar ah ay ku abuurtay isla markaana ay ku qasbanaan doonaan haddii xaaladda sidan ay noqoto in halkaasi ay isaga barakacaan inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo dowladda kenya lagu eedeeyo in diyaaradaheeda duqeymo ay fuliyeen dad waxyeelo ay ka soo gaartay haddana dowladda kenya inta badan kama hadasho eedeymaha loo soo jeediyo laakiin ciidankeeda ayaa lagu eedeeyaa in ay fuliyaan duqeymahan iyaga oo raadsanaya ururka al-shabaab oo ka mid ah ururada halista badan ku haya gudaha dalka kenya dowladda turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadin u dhashay dalkeeda uu geeriyooday kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamina oo ka dhacay duleedka muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka turkiga ayaa lagu cambaareeyey qarax lala eegtay shirkad dhismo turkiga laga leeyahay qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay muwaadin turki ah 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen al-shabaab ayaa sheegtay weerarkan ka dhacay deegaanka lafoole iyagoo sheegay inay dileen xubno ka tirsan shaqaalaha turkiga oo ay ku eedeeyeen in dhibaato ay ka wadaan gudaha dalka inkastoo aysan ahayn in al-shabaab ay beegsadaan muwaadiniinta turkiga ah ee howlaha ka wada wadada isku xirta muqdisho afgooye markii ugu horreysay haddana waxaa muuqanaysaa in xaaladdan ay ku soo aaday xilli rajo badan laga qabay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan loo soo gabagabeeyo dhabbaha dheer ee isku xira muqdisho afgooye oo laami la saarayo islamarkaana shirkadaha turkiga ay kaalin weyn ka qaadanayaan xoga soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan daawadayaal in madaxweyne farmaajo uu xayiraad ku soo rogay musharaxiinta madaxweynaha isagoo dagaal xooggan iminka la galaya warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay xayiraad saartay musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu toonka culus ee dhaqaalaha ka hela dalalka shisheeye wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu amray in la xiro dhammaan ilaha dhaqaalaha ka soo gala musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo u badan lacago ka yimaada qaar ka mid a dalalka siyaasad ahaan ka soo horjeeda villa soomaaliya laamaha amniga garoonka aadan cadde ayaa lagu amray inaysan dalka soo gali karin lacago aan la ogeyn cidda soo dhiibtay iyo cidda ay ku socoto sidoo kale xog hoose oo aan helayno ayaa sheegaysa in xawaaladaha soomaalida lagu wargeliyey in dowladaha lacagaha ka yimaada si gaar ah ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda islamarkaana haddii lacaga toos ay uga yimaadaan imaaraadka sacuudiga iyo waddamo kale in ay ku soo wargeliyaan dhinaca dowladda federaalka soomaaliya si baaritaano loo sameeyo islamarkaana la ogaado lacagahaas iyo ujeedada laga leeyahay
دولد فدرالك وحي ودا قرشي عنا قبطين توسا يكو ساريسو مشرحين تمعارد كا كواس او عرقلت كوا قو آنكا مدحوين فرماجو اي مركلة ديب او ادونيو ان لغو دورتو دادكا او درسة سياسة دادالكا ايا شيغي ان دورشا دا سند كان اي كحماسة اي حيسة بدان تهي كو يهوري اسلامر كانا او لولان ادك جيرو waxay soo jeedinayaan in xilligan ay wanaagsan tahay in dalka aan siyaasadiisa la dhalan rogin oo qalalaasi aan la gelin laakiin wax walba ay noqdaan wax miiska wada hadalka lagu hayo oo dhibaato aan u geysanayn umada Soomaaliyeed ee baahida badan u qaba xilligan in dalka uu helo dawlad lagu wada kalsoon yahay shirki madasha aragti wadaaga ee shirka معدك هيريتيج او سو قبان قابيو سند كيبا مر اي كسعودي قروي عيالا سو قبا قبي يدو لغا سو ساري ورمورتييد تابان يعني نعيا كالدوان شركي قروي او كسعودي مالمهان هو غانك السومالي دا عيالا سو قبا قبي وحانا كسو بحي ورمورتييد دي نعيا بدن تابان يي معدك هيريتيج عيالا سو اقاسمي شركة او اي معاردك اي محافظ كبا سيسي من او قوة دا قيب غلين qodobada kasoo baxay ayaa waxaa kamida ko in la dardar geliyo dhameystirka dastuurka labo in la sameeyo gudiga wada shaqeynta dawladda federaalka iyo maamulada dalka saddex in khilaafka siyaasada doorashada lagu dhameeyo wada hadal afar in qoondada haweenka la dhowro doorashada sanadka 2022ka waxyaabaha kale ee diirada lagu saaray war saxaafadeedkan ku xusan ayaa waxaa kamida amniga madash waxay bogaadinaysaa ayaa la yiri dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurku sidoo kale waxa ay soo dhaweeyneysaa wasaaradaha amniga iyo maaliyadda dadaalada ay sameeyaan wax walba amniga ayaa furay oo hayaa la yiri furahaasna waxa mar walba uu noqonayaa mid umada ay ku wada deersanayaan waxana sidoo kale loo soo jeediyay cid kasta oo muhiim u aragta amniga in laga wada qayb qaato oo amniga dalka uusan noqon mid dib u dhac uu ku yimaado markba magaalada Kismaayo ee caasimadda dawladda Kumeelgaarka maamulka Jubaland dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa laga soo sheegaya iyadoo ciidamada amaanka ay feejignaan dheeraad ah ku jiraan kadib markii xalay halkaasii lagu qareejiyay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland kaasi oo gaarigiisa qarax loogu xiray iyadoona ururka Al-Shabaab ay sheegteen in ay qarijeen xildhibaankaasi oo lagu magacaabayay Allaha u naxariistay Khalif Hashim Nur xildhibaan Khalif Hashim Nur ayaa Al-Shabaab sheegeen in uu si weyn uga agdhawaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sidaana ay u beegsadeen xilli uu gurigiisa kasoo baxay ayuu gaarigiisa la qarxay halkaasna ciidamada ammaanka markii ay tageen baaritaano ayay bilaabeen baaritaanadana waxaa la sheegay in weli ay socdaan oo Al-Shabaab ay baadi goob ugu jiraan Al-Shabaab isku qarinaya xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo kuwaas oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horgeeyo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka nafro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino markana haddii aynu eegno ciidan badan ayaa lagu daadiyay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya iyadoo cabsi dagaal halkaasi laga soo sheegayo xaaladda magaalada Doolo ayaa ilaa iyo tan iyo galabtii kacsanaan laga dareemayay xilli ciidan iska soo horjeeda halkaasi ay ku qulqulayaan Doolo oo dhacda xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya dhinaca gobolka Gedo ayaa waxaa maanta ka jiray heesad dagaal oo u dhaxaysa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka oo Ismaan Dhaaf uu ka dhaxeeyo heesada ayaa u dhaxaysa ciidan daacad u ah gudoomiyaha gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo sargaal lagu magacaabo Cali Bawlo oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Gedo labadan dhina ayaa isku haysta canshuurta laga qaado shacabka magaalada Doolo iyo sida loo maareynayo macalimu ayaa magaalada ku soo daadiyay ciidamo badan oo isaga daacad u ah iyadoo sargaalka kalena uu abaabul ciidan wado shacabka ayaa dareemaya cabsi aad u xoogan iyadoona laga cabsi qabo in haddii ciidankan sidan ay isku sii hortaagnaadaan xaaladda faraha ay ka baxdo isla markaana dagaal toos ah uu dhex maro ciidamadan labadan shakhsi kala taabacsan
dadka deegaanka ayaa sheegay in aag uu kala xiran yahay ciidanka isla markaana aysan garanayn xaaladda iyo sida ay noqon doonto laakiin ay dareemayaan in ciidamada marba marka ka dambeysa dhinacba dhinaca kale dhaqdhaqaaqiisa uu xoojinayo si uu u dareensiiyo dhinaca kale in dagaal diyaar uu yahay warkii caalamka waa naga intaa haddii aad muuqaalkan dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida mar walba dhiirigelinta aad inoogu samayso waxaana mar walba aynu ku leenahay la sii wadaag muuqaalada aan idiin soo gudbino si qof kasta oo soomaaliyeed uu u helo xog dhab ah oo ku saabsan gudaha iyo dibadda dalka.